garoonka caalamiga ee Sanger City ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika ayaa habeennimadii xalay lagu soo gabagabeeyay koob kubadda cagta kaasoo loo qabtay ilaa 4 kooxood oo Soomaali ah. koobkan ayaa waxaa loogu magac daray isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Cape Town. waxaana intuu socday koobkan ka qayb qaatay ilaa 4 kooxood kuwaasoo halkaas ku soo bandhigay ciyaar wanaag ay aad u jecleysteen taageerayaashii ka soo qayb galay. ciyaartii ugu dambeysay oo dhexmarta labada kooxood ee isugu soo hartay finalka ciyaarta ayaa waxa ay guusha ku raacday 4-2 naadiga Som City. maxamed yuusuf oo ahaa shakhsigii soo qabanqaabiyay koobkan ayaa goobta ka hadlay isagoo sheegay in koobkan uu ahaa mid tijaabo ah isla markaana ay qaban doonaan tartamo noocan oo kale ah. alxamdulilah rabbil caalamiin. koobkan wuxuu ka koobnaa ilaa 4 koox, wuxuu soo maray wareegyo fara badan iyo xaalado fara badan. dhalinyarada codsi ka yimid dhinacooda inay isdhexgalka bulshada iyo dhalinyarada isbarashadooda loo dhigay. waa sii badin doonaa insha Allah ilaa 8 koox, ilaa 10 koox, ilaa 12 koox baan ka dhigi doonaa. waxaan u sameynayna wax kale maahan inaan kula dagaalano kaliya fikirrada qaldan ee dhalinyarada maanta loo adeegsado. 4 naadi baa ka qayb gashay koobkana magaciisa waxaa lagu soo bandhigi doonaa xafladda insha Allah. waa isdhexgalka dhalinyarada Soomaaliyeed. dhanka kale arday Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay waxay ka qayb galeen tartanka orodada ee sanadkii mar loo qabto dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Cape Town ayagoo u tartamayay iskuulkooda oo lagu magacaabo Daarul Islaam. ardaydaas oo gaaraysay ilaa 7 arday oo Soomaali ah ayaa waxay ku guuleysteen inay kaalinta afraad gaarsiiyaan iskuulkii ay u tartamayeen. Daarul Islaam Islamic High School kaalinta soo gala waa kaalinta saddexaad. I wish some other people to join and try to run. We can make it. Somalia ordo wala laakiin dad xogaa hadda dhiirigeliya ardayda ordayso kaleeto ma jiraan. marka dadka ay kan waxaan u sheegi lahaa inay kan isku dayaan ay dad ardayda la dhiirigeliyo. magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cali oo ugu ordaya iskuulka Daarul Islaam dalka South Africa gaar ahaan Western Cape. waxaan kala galay 3 kaalmo oo kala ah 2aad, 1aad iyo 4aad. Cabdiraxmaan Cabdullaahi Aman Cade, telefishinka caalamiga ee Royal TV, Cape Town, Koonfur Afrika.